كلن توه عنو ونكسن صحبيل داو ريال مل جوكتان أجتتن دوالا دوادا مركلة يا فلقيين قدهان عالم عالمك قيبته وحن كله وذاجد دونا إن شاء الله وركي قدن بيد دجال كم مالنتي <متحدث> تضبعني اللي <تكلم> حادك يا مارين <متحدث> غزة قسارة قد دجالك إسرائيل إسرائيل قرين إن له قد ليس عليه في دجالك كر دعي مرنك غزة حافد السجاعية وحي كسر مين عيد إسرائيل أيام كولا وذاجد دونا وحا كلا ان كلا وداق دونا واما حي تلابادا اي حوتين تي يمن يان سي اي كاغو هل كاسي استعمالا وانا ما حي صواب تا اي مراكيب راشيان هل كا اي اي سينا بدقاليا اي كو مران مينو ينكا لاشيقة اي اي دينا عبادا اي اذاق اي اي صواب بندقا يان ودا هادلا سعونا يا ايو دا غال اذاق اي هادا كا سعونا يا qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa inshaa allah daqiiqadaha soo socda haddii aynu ku hormarno maxay ciidamada israa'iil ay ka sameeyeen xaafadda sujaaciya maalintii shalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay ka soo muuqanayaan ciidanka israa'iil waxaana la sheegay in ku dhowaad konton guri oo ku yaalla xaafadda sujaaciya inta ay miinooyin ku soo xireen ayaaa meel fog ay yimaadeen kadibna guryihii oo idil ayay qarxiyeen qayb ka mid a xaafada sujaaciyana waxay kadhigeen sida meel lama deegaan ah oo kale muuqaaladan ayaa waxa lagu baahiyay baraha bulshada waxaana ay ku dhawaaqayeen ereye ay kamid yihiin halkani waa sujaaciya waxaan arintan uga aargudaynaabay leeyihiin weerarkii ay dhaqdhaqaaqa xamaas ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha israailo xoog ay ku haystaan sujaaciya waa meesha ugu adag oo dagaalada adag ay ka soconayaan haddana iyadoo ay kontan kaaguray sidaa u qarxiyeen maanta dagaalkii ugu adka ayaa ka dhacay xaafada sujaaciya wararka xuutiyiinta waan eegi doonaa laakiin aan ka hormariyo dagaal aad u qaraar ayaa waxau ka soconayaa dhanka bari ee xaafada jabaliya lagu magacaabo halkan oo ay dhowr jeer ku dagaalameen xogaga iskacabinta falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidanka ira sida uubaahiy tlefnka ajr iskudhacan ayaa waadheeeyciidamada r iyo ciidanka ama guutada lagu magacaabo diin aam waxaana dagaakauka soconayadhkbarijtw magaalada ha dagaalkan waxaa lasu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan waxaana lagu waramayaa markii ugu horaysa muddo toddobaadyaa kadib si foolka fool a inay ciidanka israa'il iyo kuwa guutada ciisadiin al hsaam ay ugu dagaalamayaan xaafadda lagu magacaabo jabaaliya waynu arki doonnaa wax walba oo ka soo kordha sidaas oo ay tahayna diyaaradaha dagaalka israil ayaa duqaynaya goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin si gaar ahaaneed cisbitaallada iyo xarumaha kale ee ku yaalla marinka kasa وحلي أوكليه كونفورت مجالا ذخزة وحائ كدو قين جنتالذي أجبناها وحلا شيء هالقاسي قصار بضن إن اللي هو جرسيع جدا كإسرائيل ووركي قدم بي الصباح وحاي شيء جيان إن شن كمدعية مدى إسرائيل هالقاسي كل إنتين وسرقيلة كوجرن ودينا عحافظة قيونس وكونفورت مجالا ذخزة سداسيو كلنا جبال يي تال الزاتر دجان لقو مجابو وقوي ج مجالا ذخزنا وحلا شيء السرقيل بضن إن اللي هو جدي. ورباهنتي إسرائيل وحي باهي سيسا ويردان أو وحي الليهين واقار كاميدا سلاكيشي عيدان كإسرائيل أو لغود دي لأمارين كا أفري لباتان كي ساعي لصور تلفشن كالجزيرة وحي الليهي أمركا دقال قرار وحا أو شلايكا دعاي جباليا سيدو كلمان توا أو كسعونايا كونفورتا مغالا دا غارهان يونسنا دا قانيونيسنا غاديد إسرائيل dhinaca kale xamaas waxay xalay ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaallo muujinaya iyaga oo bartilmaamaysanaya ciidanka israail oo kusugan xerooyin ku yaala marinka kaza sidoo kalena iyaga oo adeegsanaya qoryaha shiishka ayaa xamaas waxa ay bartilmaamaysadeen dhowr askari oo kamid a ciidanka isral xitaa qaarkood iyagoo afar afar meel u jooga ayaa waxay ku garaaceen gantaalka alyaasiin qoo taangiyada lagu dalooliyo sidaasoo kale taangiyo badan ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay gubeen oo abuu cubayda waxa uu sheegay ku dhawaad afartan iyo kow gaaray inay gubeen saacadihii la soo dhaafay xogaya arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka antony blinkin ayaa shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in israael ay dhibano u tahay xamaas marka la eega dagaalkii dhacay isagoo iska indha tiray ilaa ku dhawaad labaatan kun oo rayd ah oo ay dileen diyaaradaha dagaalkaee israel kuwaasoo caruur iyo haween u badan wuxuu ka jawaabay dalal badan oo dalbanaya xabajoojin kuwaasoo cadaadi saaraya israel marka waxauu leeyahay markaaad israiil oo kaliya aad indhaha ku eegaysaan maaad la hadashaan xamaas oo ad ka dalbataan dhankooda in dagaalka ay joojiyaan sidaynu ognahay maraykanka in ka badan toban kun oo tan oo hub ah ayaa u gaarsiiyay ciidanka israel hubkaasoo inta badan lagu garaacay dhismayaasha ku yaalla marinka khaza warbaahinta raashka sida ay baahinaysa haddii aynu dhinaca kala eegno kooxaha xuutiyinta ee dalka yemen ayaa la sheegay inay u ogolaadeen maraakiibta dowlada ruushka ee sida noocyada kala duwan ee shixnadaha inay ka gudbi karaan biyaha badda cas iyo baabul mandab iyaga oo xor ah oo wax dhibaato ah aysan kala kulmeyni kooxahaxuutiyinta ee dalka ymn marka halka aad eegto faafaaindheeraada horta wargeyskan kama uusan bixin macluumaadkan

xuutiyiinta dalka yamen inta badan waxay taageere ka helaan dowlada iiran waxaa qaarkood a egakaladuanuubkaa iymarnnkubabydyaar xtiyinta dalka ymn oo qaali ah walaa kale ayay ku auurtay dowlada markank oosi weyn ayaa loo hadalhaaadlaoodaafay qimaa marnk kaga bikaranttymn kahortago ntmidentainuwado abad kale dhinaca kale xootiyinta dalka yeman waxaa lagu waramaya inay bilaabeen in ay miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay ku aasaan xeebaha dalka yemen si ay kaga hortagaan suuragalnimada maraakiibta isbahaysiga ee maraykanka uu hogaaminaya inay u soo dhowaadaan xeebaha dalka yemen sawirada qaar oo lasoo bandhiga ayaa muujinaya kooxaha xuutiyiinta oo dhanka xeebta ku sugan si rasmi ah war kagama uusan soo bixin xuutiyiinta laakiin warkan waxaa baahinaya warbaahinta gobolka oo waxay leeyihiin tallaabadaasi waxay doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada in maraykanka iyo maraakiib ay usoo dhowaadaan xeebaha dalka yemen waana dagaal kale oo farsamaysan oo xuutiyiinta ay doonayaan inay kaga hortagaan maraakiibta dagaal ee dowladda maraykanka sidoo kale la ku dhawaad abaatan kun oo kamid e e ka da e e ka a ciidanka xootiyinta ee dalka yeman ama kooxaha kala duwan ee yeman ka dhisan ayaa dhankooda waxa iyaga oo ruxaya calaamada falastiin ay sameeyeen dhowlatus aada u weyn waxaana ay soo qaateen calaamada falastiin iyo yemen gobolka amron oo dalka yemen katirsan ayaa dhowlatuskan uu ka dhacay waxaana tallaabadan a kusoo aadiyaan xili maraykanka uu badda uu kusoo daabulayo xulafadiisa la doonayo إنه كهور تغان ورد كدن كامرا كيب تكو إسرائيل سي اي كهور اليمن. حوتين تا دل كيمن وحيواه كسو إن شاء الله لين عكلا ورقيس كسو بحي إسرائيل او يدي يثحرنوث لغو مقا عابو وحو اللي حماس وحي قوات كي سنيان حب جوجين رسمي اه وحانا حتى إنه او قلادان حب جوجين كميل غارة حتى إن لا وضهر لإنتدقال كو سعونيو wargeysku waxauu shaaca uu ka qaaday inay u muuqanayso ilaa bilowda toddobaadka ugu horeeya ee january in laysla gaari doono wada hadalada la doonayo in maxaabiista lagu sii daayo sababtoo ah ku dhawaad toban maalin ayaa ka harsan bisha december shuruudaha iyo inta la isku soo dhawaanayana waa suuragal buu leyahay wargeysku in la gaaro ilaa january aba kun abaatan yoafar warbaahintii israa'iilna waxay leedahay benyamin netanyahu dhankiisa wuxuu diyaaru u yahay kaliya xabadjoojinkumeel gaar a oo afartan ilaa iyo konton maxaabiist la ysku dhaafsanayo laakiin xamaas arrintaa way ka soo horjeedda oo waxay taagantahay waa in xabadda la joojiyaa si toosna loo wada hadlaa waynu arki doonnaa wax walba oo arimaha kasoo kordhay insha allah